dowladda Kenya ayaa shaacisay in 24 saac ee la soo dhaafay ay xaqiijisay kiisaskii ugu badnaa ee dhimashada ee uu soobay xanuunka coronavirus, iyadoo sidoo kale ay kordheen tirada dadka xanuunkan u jiifa. Warbixin arrintan ku saabsan Maxamed Cabdiraxmaan Shiina ayaa inoo haya. Wasaaradda Caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa xaqiijisay 12 kiis oo dhimasho iyo 189 qof oo laga helay cudurka COVID-19, sida uu shaaciyay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya, George Mutahi Kagwe. Kiisaskan ayaa yimid kadib markii 24 saac ee la soo dhaafay baaritaano lagu sameeyay dad gaaraya 1205 qof. Dhanka jinsiyadaha, waxay isugu jiraan 106 rag ah iyo 83 haween ah, waxaana da'doodu ay u dhaxaysaa 5 sano ilaa iyo 71 sano jir. Ilaa iyo hadda, baaritaanada guud ee laga sameeyay waddanka Kenya ayaa 216,242, halka xaaladaha guud ee cudurka COVID-19 ee laga helay waddankan ay hadda gaarayso 10,294. Tan iyo intii waddanka dib loo furay, waxaa soo badanaya kiisaska xanuunka coronavirus. Waxaa isa soo taraya walaaca dadka Kenyaanka ee la xiriira in waddanka dib loo xiro. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu sheegay markii waddanka dib u furayay 6 bishan in mar kale toh lagu celin karo waddanka halkii uu ka yimid hadii kiisaska xanuunka COVID-19 ay sare u kacaan. Midaasina waa mid walaaca ku abuurtay dadka shacabka ee waddanka Kenya. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, RTN Virus. Waxa ay la xiriiraa in